تليه عيدمدا بوليس كا قبل كهيران هيا وحا لغو دلي ويرر كبع عاي ديگان كا جويل ففاين هارين تاسي كو سابسان وحا مغالة بلدوين كا صادري وريها يغا محمد عبد بادل كولان كان اي مانت مغالة بلدوين كو يشان قار كميدا وضياش قبل كيران ايا وحا اي مدعوين اهير شبال محمد عبد واركو اي ديان انو كلا قيبين اي بلشادة كو داقن قبل كيران وحين كو باقين انو سعسيل مدعوين اهير شبال odayaasha ayaa tilmaamay in dagaal maanta ka dhacay deegaanka Jawiil oo qiyaastii 25 kilometer dhanka qoyi ka gabagan magaalada Baldweyne ah in uu qayb ku lahaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare dibka hadda yeela waa mid asiga sabab u yahay cidii wax ka sheegtay been kama sheegin cidii hadda wax ka sheegaysa been kama sheegayso kuwa dabo ka hadla been kama sheegayna keehiyan waxa lagu yaqaanaa run sheeg waa ma hadlaan laakiin hadii hadlaan runta bisayba ka hadlaan waxaan isleeyahay Maxamed Cabdiwaare يا الله دودا إلهي سبحانه قادر كا ده ملاحظي قوس رئيس هير شباب لوايا إلهي سبحانه قادر كا الله دودا حاجة الكل كوس وحمدي كلام وطلب قادم ما وحنا ما يوجناه لبم في أفر مرشم مرس إمادي أو فده هذا أي صعطه أو أبار صعطه أو علا صعطه وحس كجو يوم وحبو مطر لبعتدي أبور تنهض ما أنت هيران تعالى كمته وحنا لا يه والرير هيرانو شخصي جو waxaa sala reeyeen 14 qabiil lagu tilmaamaa oo degan oo sax ah 14 qabiil marjac ay leeyihiin oo yeeray ilaahay u noqdo dhaqankii aan lahayn aado mar hadii hoggaanka naga xumaaday ee anaga isku indilaayo ee xukuumadiisa ay sax ahayn ee hiiraan hor ka cid as diidi anaga go'aankii ku dhaqmi jirnay talada hoonaas oo baahi boqor lehed aan dhigsanno waxaan leeyahay asiga war maxamed cabdi waaro qofka macnaheey yani aan xilalka dadka xilalka qabto wixii hadda oo dawladda dhex ka soo keyd hebel cagadhiig waay hege cagar roob waay saasa la cagadhiig aad noqotay dalkii iyo dadku ma roodeen hanuugu soo noqon ilaahay ka cabso ilaahay ka cabso hanuugu soo noqon hadda soo noqonaysana adoo dadkan jecel ehelad waay waxay dhibaayay dhibaayay ay ku dhibaayeen noo imaw saarku wuu shaqeyn mahayno kuma ma shaqeyn doon waxaan isleeyahay hiiraan afar sano wax lacag ho laga qaatay oo Soomaaliya ka socota male madaxweyna ninkan nin cabdiwaare nin haddii uu madaxweyne noqdo ama mas-uul noqdo hadduu ku yimaado waxaa la yidhaa ama alla noo keeni alla nagu keen alla noo kee waa nin fiican oo wax qabtay oo waddanka wax u qabtay oo lagu raystay oo haddii ilaahay kuu diidin allah yaal waa qabtay waa fiican qabtay alla nagu keenne waa nin dhibku keenay oo haddii ilaahay ku meeshi doon wax fiican ka sugaysay alla nagu keen dhibku keenay maxamed cabdiwaare haddii ilaahay ku rooya alla nagu keen uu noqdo annaga maanta shirka waxaan u qabannay oon ka hadlaynaa waxa waaye maamul goboleedka Hirshabeelle ee as madaxweynaha u yahay maxamed cabdiwaare maxamed cabdiwaare waa madaxweynaha Hirshabeelle qaasatan baasha la yiraahdo hiiraan ama magaaladan beledweyno dib ma ogi wax dheefe oo soo abuuriyon anaga aan ognahay malaha runtina in la sheego ayaa la rabaa waa arkaysiin oo laba jeer ama saddex jeer oo bay mid magaalada balad weyn saddexdi jeer ee fidnaas ugu tago waayaa magaalada waxa soo martay colaad fara badan oo afarta qabla ka dhacday waxa soo martay biyo baxo la kala qaxay abaar baana soo maray hadda maanta waxaan maqlow hayaa waxa aan taaganahay kala beer in xabad ka socoto aniga waxaan leeyahay dagaal wiil waa ku dhintaa mooy kuma dhasho ilmo adeeraa tihiin waa idiin deeqaan yacni ha isdilino meer aan u tashanno qof waxaad adoo cuni doona ha margarina la yiraahdo tartiib aan tashanno waxba aan isdilin tegiraan waa kala xadxadan yihiin meelo badan oo aan isii gudbi karin baa jirto iyo qabiilada macal ku yihiin waxaa jira lacagtii jirin soomaaliga ahayd muddo 3 sano ama 4 sano ah kama socoto meelaha ay dowladda Hirshabeelle ka tagayso gobolka Hiiraan ah waxaa ka soconaya waxa la yiraahdo EVZ lacagtii jirin Soomaaliga waa la waayay in maaguraada la socodsiiyo ay dowladda socodsiiso waa la heli kari weysay waxaa kaloo jira Maxamed Cabdi Baadil Soomaali Cable TV Baladweyne.